assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh halkani waa dunida 24 aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo Soomaalida waa maalinimo jimca taariikhduna ay ku beegan tahay 10ka bisha 9aad ee September sanadkuna waa 2021 qodobada aan halkan idin ku soo gudbin doonana waxa ka mid noqon doon wararka la xiriira dagaaladii ugu dambeeyay ee waddanka Ethiopia ka socda iyo waliba qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sareysa ciidamada militaryga oo ka hadlay halka uu maray dagaalku kooxda TPLF oo jawaab ka bixisay talaabooyinka amaba sheegashooyinka kala duwan ee dawladda ay guulaha ku sheegatay waxa kale oo aan halkan ku soo qaadan doonaa taageerada ciidamada militaryga ee waddanka Ethiopia oo iyaduna halkeedii ka sii socota qodobada kale ee aan soo qaadan doono waxa ka mid ah dabaaldegga sanadka cusub ee waddanka Ethiopia 2014 oo guud ahaan waddankaasi ka jira iyo madaxda waddankaasi oo bulshada waddankooda u hambalyeysay qodobadaas iyo kuwa kale ayaan halkan ku soo gudbin doonaa daqiiqadaha soo socda ee muqaalkan asxaabtiina la sii wadaaga dhinaca Facebook page-ka dunida 24 follow naga soo dhaha sina shargaray oo asxaabtiina la wadaaga halka sidaas la mid ah dhinaca YouTube kaysna nagu soo biira oo like iyo share iyo subscribe dhiirigelin ayaa naga nootay idinkana wax badan idinkama dhibayso aan ku bilownay sanadka cusub ee waddanka Ethiopia ayaa la galay oo koow ah maanta marka la fiiriyo Ethiopia waxay ka dambeysaa caalamka intiisa kale to muddadaasi oo ay dawladda federaalka waddanka Ethiopia ama ba Ethiopia guud ahaan ay caalamka ka dambeysaa 2013 ayay hadda ka gudbayaan waxayna u gudbayaan 2014 madaxda kala duwan ee waddankaasi ayaa u hambalyeeyay bulshada waddanka Ethiopianka aan ku bilownay ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Cali ayaa guud ahaan shacabka waddankiisa ugu hambalyeeyay munaasabada sanadka cusub waxa uuna sheegay in caqabadihii soo taagnaa bilihii la soo dhaafay la xiriiray xaaladda dagaalada ee waddanka Ethiopia ka taagan in laga gudbi doono waxa uuna shacabka waddankiisa ugu hambalyeeyay arinta la xiriirta munaasabada sanadka cusub waxa uu sheegay in gacmaha ay sii qabsadaan ayna ku talagalaan sidii Ethiopia loo samato bixin lahaa isagoo ku tilmaamay shacabkiisa inay yihiin kuwa aad u samir badan madaxda maamul goboladeeda ama dawlad deegaanada waddanka Ethiopia ayaa sidaas la mid ah shacabka ugu hambalyeeyay munaasabadan iyagoo dawlad deegaanaduna isu hambalyeeyay waxa ayna sheegeen in ay dhammaan shacabka waddanka Ethiopia iyo dawlad deegaanada kale dawlad deegaan kasta ugu hambalyeeyayna munaasabada sanadka cusub ee 2014 ee waddanka Ethiopia dhammaan dabaaldegga ayaa laga dareemayaa gudaha waddanka Ethiopia madaxda diimaha ayaa sidaas la mid ah shacabka waddankooda ugu hambalyeeyay munaasabadan waxayna sheegeen inay ugu ducaynayaan dadka waddanka Ethiopia iyo guud ahaan waddankaba inuu Ilaahay nabad ku gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa caqabadihii soo taagnaana uu Rabbi ka saaro waa sida ay sheegeen madaxda diimaha Kristaanka iyo kuwa diimaha kale aaminsan iyo tan muslimiinta intaba oo muftiga ugu weynaa diinta Islaamka ee waddanka Ethiopia waa arintan ka hadlay una shacabka ugu duceeyay dhibaatooyinka iyo caqabadaha kala duwan ee ka taagan waddanka Ethiopia dagaalada ugu horeeyaan in ay ka baxaan taasi oo uu ku sheegay in ay tahay mid gacmahooda ay ku kasbadeen oo uu soo qaatay fahmaka sabata aydikum aayadii quraanka ahayd ee ahayd oo wax kasta waxa ay ama musiibo kasta oo waxaad gacmihiina kasbateen wuxuu dadka ugu yeeray in la ducaysto oo ay dadka Ethiopianki muwaafaqay yeeshaan gacmahana isqabsadaan gudahan sanad walba xilligan oo kale to ayaa laga xusaa amaba sanadka markii la gaaro ayay xusaan waddanka Ethiopia sanadkooda cusub waxaa jira waqtiyo kale to ay si gooni gooni ah u xusaan laakiin madaxda waxay inta badan hadda isugu hambalyeeyaan ama madaxda kale ugu hambalyeeyaan ama ba shacabka ugu hambalyeeyaan iyo waddankooda sanadka cusub ee waddanka Ethiopia oo ay dhamaan dadka shacabka sheegeen in ay dadaalkooda iyo gacmaha isqabsadeen ay uga mahadcelinayaan dawladda federaalka waddanka Ethiopia waxa kale oo ay sheegtay in gargaar kala duwan ay gaarsiin doonto gobolada ay dhibaatooyinku saameeyeen iyo dagaaladu oo kala ah deganada Anfarta, Tigrayga iyo kan Amxarada waxayna sheegeen in gargaar kala duwan oo dibadda ka soo gaaray uu jiro ayna u qaybin doonaan dhammaan maamul goboladeeda iyo dawlad deegaanada kaasi oo dhaqaale lacageed iyo raashin bay isugu jira waxayna sheegeen in ay tani tahay fursad aad muhiim u ah oo shacabka waddanka Ethiopia lagu garab istaagayo
dagaalada waqooyiga waddanka Ethiopia ka socda ayaa waxa ay yihiin kuwo ilaa iyo hadda aan dhamaadkooda la saadaalin karin waxaana socda dagaal culus oo maalmihii la soo dhaafay sii xoogaysanay iyada oo dawladda federaalka Ethiopia ay gulo waaweyn sheeganaysay balse kooxda TPLF oo ka jawaabtay ay sheegtay inay waxba kama jiraan tahay guusha ay dawladda federaalka waddanka Ethiopia sheeganayso waxa ayna sheegeen in gabi ahaanba ay waxba kama jiraan tahay arinta la xiriirta guulaha ay sheegteen dawladda federaalka waddanka Ethiopia waxay iyagu sheegayaan sida uu sheegay ninka baandulaha waa ciidamada militaryga waddanka Ethiopia Palacha in ay hormar aad u ballaaran ka sameeyeen dagaaladii ugu dambeeyay ee wuquuqiga waddanka Ethiopia waxa uu sheegay in ay deegaano badan ka qabsadeen kooxda TPLF waliba deegaanada Canfarta ayaa si weyn loo hadalhayaa in ay dhul badan dawladda federaalka waddanka Ethiopia kala wareegtay waxayna sheegeen in gobollo ka mid ah deegaanada Canfarta oo kooxda TPLF ay qabsadeen ay dawladda federaalka la wareegtay inta badan dawladda federaalka mar walba oo TPLF dhul baan qabsanay ama guulo sheegtaan waa ay beeniyeen laakiin marka dambe ayay cadeeyaan in TPLF ay dhul ka qabsatay taasi oo ay ku sheegaan in dhul ay dib ula wareegeen taasina la isweydiinayo marka hore dhulkaasi soo TPLF kama qabsanin shalay waa ku weydiidanaaye maanta maxay u qirayaan in TPLF ay jabkaasi gaarsiisay hadii jabka ay shalay diideen maanta waxay u qiranayaan maxay tahay waa wax dadka badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda indhindheeya ay isweydiinayaan xaaladda guud ee waddanka Ethiopia waxay tahay mid degan waxaana jira dadaallo la xiriira dagaaladaasi iyo xoojin dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya ay sameynayaan waxayna sheegeen in si gooni ah loo garab istaagi doono dadka ku dhibaataysan halkaasi ee xasuuqa iyo dhibaatooyinka kala duwani ay soo gaarayaan deegaanada Canfarta Tigreega iyo Amharada ayay wararku sheegayaan in si gooni ah loo taageeri doono loona garab istaagi doono dowladanka Soomaalida hadii aan eegnana waxaa jira deegaano ay gudiga doorashooyinku iclaamiyeen in dib loogu celiyo doorashadii ka dhacday maadaama oo muran ay xisbiyada mucaaradka ka yimid laakiin haddana qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka waxay ku andacoonayaan in kaararka ee loogu talagalay codbixiyasha ay iska buuxsanayaan xisbiga BBC sida iyagu ku eedeeyeen dowlad deegaanka waxayna sheegeen intii hore tu ka daran oo boobi inay dhacdo cabsideeda ay qabaan waa sida ay wararka sheegayaan laakiin ma aha warkaasi mid ay xaqiijiyeen gudiga doorashooyinka ee waddanka Ethiopia amaba ay ka hadleen maamulka dowlad deegaanka Soomaalida xubnaha kuma tala xisbiga BB ama barwaaqo loo yaqaano ee Prosperity Party dowladda federaalka waxa kale oo ay dadka shacabka wali ku sii dhiirigelinaysa halkoodina ka sii socda taageerada ciidamada militaryga waddankaasi la siinayo waxaa jira xoolo aad u badan oo laga soo aruurinayo deegaanada hooy bulshooyinku si iskooda u soo aruurinaya dhaqaale ay kambiniyadu bixinayaan mushaaraadka qaar ka mid ah shaqaalaha iyo shirkadaha iyaguna iska jaraya taasi waxay sheegeen in ciidamada militaryga waddankooda ku garab istaagayaan ayna sii wadi doonaan inta ay dagaaladani socdaan dagaalada wuqooyiga ka socda ilaa iyo hadda guulo la kala sheegto marka laga soo tago waxa ay yihiin kuwo naf iyo maal intaba lagu waayay dhaawacyaduna ay aad u tiro badan yihiin dadkii ciidamadooda ama dadkoodu ay dhaawacmeen ayay dawladdu sheegtay inay si gaar ah adeegyo gooni ah u siin doonto oo caafimaadku ka mid yahay raashinku ka mid yahay dhaqaalana ka mid yahay si loo garab istaago dadkaasi ku dagaal ku dhaawacmay dagaalada wuqooyiga waddanka Ethiopia ka socda waxa kale oo dawladda federaalka shacabka uga mahadcelinaysa arrimahaasi la xariira waxaana jira kulan weyn lagu qabtay Addis Ababa oo lagu hadlayay arintaasi taageerada ciidamadii ku dhaawacmay iyo ku naf waayay dagaalada wuqooyiga waddanka Ethiopia ka socda dadkoodii sidii loo caawin lahaa qaar ka mid ah xukuumadda waddanka Ethiopia amaba ugu sareysa xukuumadda Abiy Ahmed ay ka soo qayb galeen sida ay warbaahinta dawladda ee waddanka Ethiopia ay baahineyso dawladdu dagaaladan waxay sheegtay inay sii wadi doonto Balacha waxa uu sheegay inay u dhamaatay TPLF oo ay soo gabagabeeyeen dagaalkooda laakiin Gataju Rida hadalkiisa uu ka sii horeeyay oo waxaaba maalmihii la soo dhaafay ba ay dawladdu waday sheeganayso guulo ahayd beeninay waxa uu sheegay in ayna waxay meesha ku hayaan maamulka Abiy Ahmed iyo xulufadoodu aysan jirin sida uu isagu hadalka u dhigay wararkaasi waa warar dhinacyada ka soo kala baxaya mana jirto cid xaqiijin karta laakiin waxaad moodaa TPLF ayaantan in intay u aruuriyaan
ee hadallada markii hore si degdeg ah ay ugu jawaabi jireen markay dawladdu guul sheegato ama TPLF guusha ay sheegato dawladdu way u jawaabi jirtay laakiin hadda waxaad moodaa inay isku aruurinayaan guulahaas iyo xabiyaha ay sheegteen kadibna hal mar ay ka warbixinayaan arrimahaas iyaga tan iyo kulanti dambe waa baahda dunidooda in la sidaas iyo nabadgelyo.